dawladda hoose ee magaalada Hargeysa waxay 96 sano kadib yeelanaysaa dhisme cusub oo casri ah oo ka kooban xafiisada iyo waaxaha hore ee dawladda hoose iyo qaybo cusub oo casri ah. Waxa uu ku kacayaa duun dhan $1.3 milyan oo dollarka Mareykanka oo ay maalgelinayso shirkadda Chiasol, iyadoo dhismuhu ka koobnaan doono 3 qaybood, munaasabad lagu daahfurayay nashqadda isla markaana lagu dhagax dhigayay dhismaha ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa, waxaana ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland iyo maayirka caasimadda. Ugu horreyn waxaa munaasabadda ka hadlay xogayaha dawladda hoose ee magaalada Hargeysa, Injineer Rashiid Cali oo shirkadiisu ay dhismaha ku guuleysatay, iyo Ibraahim Yuusuf Ciise oo ka socday shirkadda Chiasol oo maalgelinta samaysay. Dawladda hoose Hargeysa waa meel aad iyo aad u qadiimiya, maskaxda bilaadankana kusoo dhacaysa muddo dheer inay dhisneyd, soo martay taariikho fara badan. Waxaanaynu mar labaad aynu fursad u helay inaynu ka qayb noqono taariikhdan, aynu meel sidaa ku galno. Insha allahu tacaala dhismahana uu inoo dhammaystirmi doono maalin maalmaha ka mid ah. Qorshaha imanka aynu samaynaynaa waa kaasi, dhulka badankiisa waynu banaynaynaa. Marka 3 dhismo cusub oo dhaadheer, 2 dabaq yihiin, midna uu 3 dabaq yahay, ayaynu samaynaynaa. Labada dhisme ee kaliya ee aynu daynaynaa waxa weeyaan waa dhismaha UN Habitat ee dhistay iyo dhismaha qadiimiga. Naqshad ahaan oo kale, waxaan ugu talagalnay dawladda hoose inay weji ama muuqaal ay magaalada ka yeelato, wadada weyna ay ka yeelato, halkaa laga soo arko la yidhaahdo dawladdii hoose wata xarunteedii. Mudanayaaliye mar weynba, maanta runtii waxay noo tahay annaga sharaf weyn ka Chiasol ahaan inaanu soo bandhigno dhisme ka duwan kuwii hore ee loo yaqaanay. Waxaan xasuustaa hadda markaan hormaro markasta dhismihii hore qadiimiga ahaa ee taariikhiga ah ee la dhisay Juun 2019-kii, markaasi oo uu dhagax dhigay bara saabkii maxamiyaddii Ingiriiska ee la odhan jiray Riis uu ka yaryahay isagu. Marka xiliyadaasa ayay runtii xasuusisaa. Waxa kale oo aanu rabnaa inaanu halkan ka sheegno in shirkadaha wadanigii ay ka qiimo badan yihiin shirkadaha shisheeyaha markasta, waayo waxaa markhaati ka ah in halkan in ka badan $1.3 milyan oo Maraykanka ah aynu ku hirgelina dhismahan oo ay u hurtay shirkadda Chiasol magaaladeedii, dadkeedii, caasimadeedii ay u hurtay runtii. Taasina waxay tahay sharaf weyn. Waxaa kale oo ay maanta sharaf ii ah inaan qof ajnabi oo cadaana ama islaanshan dad sidato cadaan yahay ina maalgelina. No UN, no World Bank, no nothing. Somaliland for Somalilandis. Waxaa kaloo ku faraxsanahay inuu dhismahani noqonayo mid loogu adeego shacabweynaha reer Hargeysa oo markay u yimaadaan adeega dareema inayna shacabweynaha inayna macaamiil u yihiin xarumaha dowladda looga adeego oo dhan. Taasaan iyadana rajaynaya. Dawladda hoose Hargeysana waa agensiga qura ama dawladda qura ee e-government uu isticmaalaysa 80% in ka badan marka loo eego xarumaha kale ee dawladda Somaliland. Runtii hambalyaan leeyahay, waxaananu ku faraxsannahay inaanu taa hirgelinay. Dhanka kale, waxaa munaasabadda ka hadlay maayirka caasimadda Cabdikariin Axmed Mooge, bare saabka gobolka Maroodi Jeex Maxamed Cilmi, iyo wasiirka howlaha guud ee Soomaaliland. Waa farxad weeye inaynu dhammaanteen wada joogno dhagax dhigka xarunta cusub ee dawladda hoose yeelan doonto. Dhismahani wuxuu ku yimid iskaashi ama heshiis u dhexeeya shirkadda gaarka loo leeyahay ee Chiasol iyo dawladda hoose ee Hargeysa. Dadkana waxaan doonayaa inay fahmaan heshiiska dawladda hoose iyo Chiasol ay ku wada jiraan. Chiasol waxay qabanaysaa adeeg shaqo oo marka horeba ay qabanaysay dawladda hoose ee Hargeysa. Heshiisku marka wuxuu dhigayaa marka adeega la wanaajiyo, dakhliga lacageed ee laga soo saaro in qayb ka mid a shirkaddu ay dib ugu soo celiso dawladda hoose oo ay dhismahan casriga ah ay ku dhisto. Runtii markii anagu aanu nimi qoladeeda cusubi, waxaanu akhrinay heshiiska, waxaanu dedejinay ama dardargelinay in dhismaha heshiiskan ku jira hore loo soo dhigo. Marka waxaanu arkaynay in deegaankan lagu shaqaynaya inaanu ahayn deegaan ku habboon oo ujeedada markaa mid garaynaya. Alxamdulilaah, dood badan iyo nashqada oo aan xoogaa muddo ka doodaynay wax ka bedel yar lagu sii samaynayay, waayo waxaanu doonaynay iyada oo halkan dawladda hoose ay ku shaqaysa aan laga guurin,
xafiiska aan laga rarin siday suuragal u tahay in la dhisi karo dhismaha casrigaana marka qaybba kulba qayb ayaa dhismahan dhismi doonta aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaynu maanta u joogno munaasibadan aadka iyo aadka muhiimka u ah ee loo dhisaayo xarun loogu adeego caasimadda soomaaliland hargeysa waxaan kaloo jecelahay inaan mahad celiyo shirkadda geosol iyo dowladda hoose iyo golaha deegaankaba waxaan ilaahay ka rajaynaynaa xilibka waxaanu haynaa waa hiraal amba waa fishan inuu inoo rumeeyo oo aynu mara ka noqono hawshaasoo qabsoontay ugu dambeyn waxaa munaasibadda ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka soomaalilan cabdiraxmaan cabdilaahi ismaaciil sayliici waxaa maanta runtii sharaf weyn dhammaanteennoo ah inaan ka soo qayb galno xafladda lagu daahfurayo in dhismo cusub oo aada qiimo badan aadna u qurux badan loo dhisayo dowladda hoose ee hargeysa ama caasimadda hargeysa ilaahay baa mahadlay maanta u joogno marka hore waxaan aada iyo aada runtii ugu mahadnaqayaa shirkadda geosol ee madaxweynuhu daahfuray afar sano ka hor runtii qiimo dhig bay sameeyeen afar sano shaqaynayeen tii waxay keentay dee lacagta intaa leegay dhigaal noqoto balanta ay qaadeenna inay ku fuliyaan marka maanta waxaa rumowday riyadii siday noogu sharaxay injineerku waa arrin yacni waa dhismo aada iyo aada u qurux badan oo lacag badan ku kacayso 1,300,000 ku kacayso Khadar Heiba Saab TV Hargeysa Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargeys ama xidig 2.2 afargeys isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland